waxa maanta hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ka furmay carwada maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliland oo ay soo bandhigaysay Dr. Ayso Amina Mooge Xirsi waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax ka socota xukuumadda Soomaaliland wafdi ka socda qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah ganacsatada caalamka waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay Dr. Ayso Amina oo ka warantay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray ganacsigeedu iyo ganacsiyada kala duwan ee ku leedahay wadamada caalamka dhankooda waxa halkaas ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Maxamuud Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliland Umar Shiine Maxamed waxaana yiraahdeen runtii waxaan ku boorinayaa inaydan moqti dibadda inta badan ku raagin oo aan ka faa'iidaystaan waxyaabaha halkan la isu aaraada iyo afbaarta halkan la isku dhaafsanayo si gaar ah runtii anagu waxaan doonay inaan u yaro taabto aagga gaarka ah korontada ama aagga korda tamarta wax la yidhaaho oo runtii qayb weyn ka ah waxyaabaha laga wada hadli doono ee maalinta maanta ee dalkeenna aad ugu jira si ay u baahan yahay waxaan ka hadlay waxyaabaha meelaha ka gaadhnay horumarka aynu ka gaadhnay moqta isgaarsiinta inaan maanta moqta iyo waa iska taqaanaayo marka qurbaha aynu la hadlayno waxaan marka moqta iyo qof kula socdo qurbaha kala socdo qoraya igu soo celin ducinadu waa baxay dawaanu ka baxay qiimeedana ka baxay moqta marka inaga ka jaban dalal badan oo dunida ah inaan magaca taleefanka ku hadalno marka telecommunication halkaynu ka gaadhnay inaanu rabnay inaanu aagaga muhiimka ee lafdhabarta u ah maxaa hadda qaalihiin inaan horumarino waxaan waa aad u qaali oo qiimo weyn leh oo wax badan runtii oo fesan macnaha waxa weeye forumkan inuu ka faa'iideyn doono forumkan waa kii labaad ee sectoriska oo dhan lagaga hadlo isagoo abaabusho hay-adda shuraako iyo dabcan wasaaradda ganacsiga iyo chamber of commerce-ku ujeedada shirkani waxa weeye sidii loo heli lahaa isdhexgalka dadka ganacsadaha ee investors-ka dibadda inooga imanaya iyo dadkeena ganacsadaha oo kale wada sheekaysan lahaayeen businesska isu weydaarsan lahaayeen diplomatka uga wada hadli lahaayeen runtii waxaa muuqataa inaynu ku sii shaqayno markaad eegto dadka ajanabiga baa investors-ka waaweyn ay yimid ay ka mid tahay imraana walaasheen amina she can stand and people will see it it's been good amen waxa weeyaa ma xisra la qeyqaan Uganda waa big professors waa weyn ee caalamka runtii dad qiimo loo fara badan baa looga imana aad iyo aad baan soo dhaweynayna waxa weeyaan ujeedada shirarkan loo qabanaya waxaa laga yaabaa inaanay ka suura gelinin meelo ka fara badan oo dhulkeena soomaalida kaloo kalaa way jeclaayeen qore doonarskiin lagu qabto runtii muqdisho oo kale laakiin inay nabadgelyadiina haysano iyo jaaniskana haysano ayaynu suuro geliyay inaynu ku qabano halkan ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda qaramada ee midoobay bandhig ganacsiyeedkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee lagu qabtay gudaha Soomaaliland iyadoona Dr. Ayso Amina ay ganacsiyo kala duwan ku leedahay wadamada caalamka Xariir Maxamed Kosar wararka TV-ga caalamiga Star magaalada Hargeysa